si loo helo istaraatiijiyad dhammaystiran oo uu ku guuleysan karo duullaankiisa ayuu maalmoha kiiyey xabaddii iyo madaafiicdii waxa uuna markaan helay fursadii ugu dambeysay oo suurto gelinaysa inuu gacanta ku dhigo dhulkan uu bisha mudada ah u halgamayay sidii u jebin lahaa dhinacyada uu arko inay duulaan ku yihiin ee ka qabsanaya gacan kuhaynta magaalo iyo aag muhiim ah si taa loo gaaro ho ilaha daqliga dhaqaalaha iyo waxsoo saarka ayuu ku wareejiyay shisheeye ka caawiya gaarista yoolkiisa waxayse dad badan ku tilmaameen in kuwan ay yihiin dallaalinta dhiigga muwaadiniinta muddada dheer dhibaatadu ay haysatay muuqaalka sheer gare la wadaag saaxiibada qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo liked waa madaxweyne muuse biixi cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay hakiyey dagaalkii iyo sidoo kale duqeymihii ka socday aaga magaalada lascanood ee gobolka sool waxa uuse qaaday tillaabooyin muhiim ah oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn natiijadooda ay u falaqeynayaan saaxiibada ka agdhow madaxweynaha iyo sidoo kale cid walba oo gacanka geysatay waxayna tilmaamayaan inay heleen wadadii guusha ee looga adkaan lahaa duulaan lagu soo qaaday dhul somalilan shan iyotoban sano ay ka ariminaysay waa aagga magaalada laascaanood oo muddo colaaddu ay ka qiiqayso islamarkaana gurmadka iyo hubaaruursigu uu ahaa wixii maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo xiiseynayaysbmadaxweyne muuse oo ka duulaya sidii dib uuugu soo celin lahaa gacantiisa laascaanood una burburin lahaa unugyada hubeysan ee ku sugan waxauu dejiyey istaraatiijiyadan iyo xeeladahan waxaana loo gudbiyey dalalka saaxiibka laha somalilan iyo sidoo kale kuwa ku lugta leh dhaqdhaqaaqyada ka socda aaga laascaanood gaar ahaan etoobia oo laba dhinac maalmihii lasoo dhaafay u shaqeynaysay kow madaxweyne muuse <muchos> waxa uu aqoonsaday in dhammaan ciidamada kusoo duulay dhulka dowladda somalilan sida warka lagu sheegay in laga saaro gaar ahaan ciidanka harti ee kusugan aaga magaalada laascaanood ee gobolka sool madaxweyne muuse uu sheegay inay kusoo duulan dhul somalilan una baahan yihiin in dib looga saaro magaalada laasacnood iyo degaanada ay kaga sugan yihiin fariisimo ama agagna ay ka dhigtaan halka ay xaduud ahaan dowlada ingiriisku ay u kala calaameysay labada dhinac laba in la aqoonsado xabarjoojintii xukuumaddu ay hore ugu dhawaaqday kana hirgashaa degaanada gobolada ac c iyadoo laambaqaadaiyo tillaabooyinka hirgelinta nabadda qodobkaasi waxaa la xaqiijiyey in madaxda dalka itoobiya ay madax u ruuxeen isla markaana ay taageereen maadaama ay heleen fursado waaweyn saddex madaxweyne muuse waxa uu soo jeediyey islamarkaana dowladdiisu ay gudbisay in la aqoonsado goobta shirkuu ka dhacayo dib u heshiisiinta inay noqoto magaaladii horey ay somalilan u xaqiijisay iyo goori waxaana loo soo jeediyey eena ka qeybgalayaashu ay iskugu yimaadaan halka iyadoo korjoogtada nabadgelyada ka shaqaynaysa iyaguna ay kasoo qeybgeli karaan qodobkaasi waxaa la xaqiijiyeenaya saraakiisha dowladda etoobiya ay madaxa u ruxeen iyagoo fiirinaya danaha gaarka ay ka leeyihiin somalilan afar madaxweyne muuse waxa uu itoobiya ka dhaardhiciyey in la aqoonsado in ciidanka somalilan ay yihiin ciidan ku sugan oo sugaya ammaanka xuduudaha iyo sidoo kale ilaaliynta madax banaanida ee qaran jamhuuriyadda somalilan la yirahda kana tirsan bariga afrika shan madaxweyne muuse dowladaha itoobiya iyo jabuuti waxau sidoo kale la wadaagay in wixii wada hadal ah ama sugid amni ah in looga dambeeyo xukuumadda somalilan iyadoo weliba laga fogaanayo tallaabo walba oo keeni karta isbarbaryaac ama abuuri karto colaad abuuri karta xanaf iyo sidoo kale xariko joogsi cusub lix madaxweyne muuse waxuu dowladaha ka dhaadhiciyey gobolka ee arintan isha ku haya in ciidanka kusoo duulay somalilan la <laughs> aqoonsado heybta goobaha iyo sidoo kale meelaha ay ka yimaadeen si loogala xisaabtama dhibaatooyinka ay ka geysteen magaalada lasacanood xukuumaddu waxay xustee ciidamadaasi ay geysteen bililiqo kufsi dhaac iyo sidoo kale boob hantiyadeed barakicin iyo sidoo kale burburin magaalo muhiim ah oo dadkeedu ay nabadgelyo ku joogeen ku adeeganayeen kuna ganacsanayaen qodobkaas oo dowladaha labada dhinacba loo gudbiyey in ay gacan ka geystaan hirgalkiisa madaxweyne muuse dhinaca kale dowladda etoobiya wuxuu si gaara ula wadaagay in maamulka dowlada deegaanka soomaalidu uu ilaaliyo dareysnimada somalilan kala dhexeysa sidoo kalena uu raali-gelin ka bixiyo tallaabooyinka uu ku taageeray dhaqdhaqaaqyada aagalaas canood iyadoo weliba laga fogaanayo tab walba iyo hab walba oo keeni kara xasilooli dara abni islamarkaana qeyb ka noqoneysa horinta colaadaasi waxay somalilan sheegtay inay dowladda federaalka etoobiya ay la wadaagtay in qaar badan oo kamida hubka iyo ciidanka kusugan aaggaasi ay yihiin kuwo wataa agabyada iyo sidoo kale qalabka difaaca ee ciidanka etoobiya iyo sidoo kale in askar ka tirsan ciidamada deegaanka soomaalidu ay qeyb ka noqdeen qallaasaha colaadeedda aaga laascanood muuse iyo xukuumaddiisa waxay miis ka saareen in dhammaan gurmadka ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha ah ee laascanood in lasoo mariyo xukuumaddiisa ayna hogaamin doonaan wafdi gaar ah oo loo xil saaray islamarkaana maamuus qaran iyo sidoo kale digreeto madaxweyneba lagu hirgelinayo arrintooda sia ay uga qeyb qaataan gurmadka dadka ku barakacay colaadaas iyo dibu soo celintooda xukuumadda muuse sidoo kale etoobiya waxay ka dhaadhicisay in dhammaan dalalka caalamka ay kala shaqeyso sidii mashaariicda horumarineed midda gargaar iyo sidoo kale midda waxbarashoiyo dhammaan agabyada kala duwan in ay si toose usoo maraan xukuumada somalilan lagana fogaado in faragelin kale loo horseeda <muchos> somalilan iyadoo weliba ka digeysa in dowladda dhexe ee soomaaliya ay maraan wixii mashaariica iyo horumarin deegaana waxaa intaan intaa sii dheer islamarkaana barbar soconaya qorshaha muuse u gudbiyey in uu u maray in dekedda magaalada berbera uu si rasmi ah ugu wareejinayo saamiga ugu badan dowladda federaalka etoobiya taasoo gacan ka geysanaysa sidii ay somalilan ay kaga adkaan lahayd dhammaan dhinacyada kala duwan ee doonaya inay la wareegeen ac c waxaana heshiiskaasi u ahaa mid maalmo soo jiitamaya maadaama dowladda etoobiya iyo somalilan horay ay iskugu fahmi waayeen aagga canshuuraha iyo arrimaha gaarka ee la xiriira dhoofinta iyo waxkasoo degsiga dekedda berbera waxaa sidoo kale madaxweyne muuse uu muuqda in arrintan uu kaga gol leeyahay afar siyaabood oo ah xeelabada muhiim ah in garab loo helo dhammaan dhibaatooyinkii dhacay sidii looga gungaari lahaa qabsashada lascaanood iyadoo lasii jeedinayo lana jihaynayo aragtida dowladda etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay danaha muuse biixi laf dhuungasho ku noqotay taas oo hortaagnayd hab walba iyo qaab walba oo xukuumada muuse ay soo saarto mucaaradadna kala hor imaanaysay sidoo kale muuse waxa uu doonayaa in uu helo hab lagu kala furfuri karo ciidanka degay aagga laascanood iyadoo weliba laga fogaanayo in khasaare iyo dagaal toosa ciidankaasi lagu muquuniyo marka hore balse ay tahay in wadahadal iyo nidaam diblomaasiyadeed ay marto xukuumaddiiso si loo kala furfuro ciidankaas looguna guuleysto akhirkaah inay iskaga baxaan aagga magaalada laascanood ee gobolka sool dhinaca kale waxaa muuqanaya in madaxweyne muuse uunan ka dhabaynin nabadgelyada iyo sidoo kale dibu heshiisiinta uu ku baaqayo saacadihii ugu dambeeyena waxaa la xaqiijiyey in gurmadyada ciidanaa soo gaaraya aga gojacd ay ahaayeen kuwo kordhay iyadoo weliba ciidanka somalilan ay dhowr jeer isku dayeen inay hooyin kala duwan ay kaweeraraan magaalada waxaana taas beddelkeeda soconaya in madaxweynuhu uu arrintaas oo dhan indhaha ka daboosha iskana fogeeyey islamarkaana uu sheegay in uu heshiisiin iyo dhaqdhaajinba uu ka sameynayo arintaasi arinta kale ee ugu muhiimsan islamarkaana uu muuse doonayo ina dhabarjabinta ku sameeyay ayaa ah wafdiga guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliifa oo ku sugay in magaalada addisababa ee dalka etoobiya lana kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka woay ka wada hadleen colaada laascanood xal ohelideeda cidda dagaalamaysa iyo sidoo kale aragtidiisa guud ee ku aadan ka mid ahaanshaha hay-adaha kala duwan ee somalilan waxauuna sheegay cabdirsaakh in ay wada hadal iyo waanwaanba diyaar u yihiin saacadihii ugu dambeeyey etoobiya waray soo saartay ayey ku wargelisay madaxweyne saciid cabdulaahi deni in ciidamadiisa uu kala baxo agalaas canood sidoo kale dhamaan ciidambeeleedyada kale ee meelaha kale ka yimina in laga wareejiyo meesha ay kaga sugan yihiin cc waxaa sidoo kale ayagonaa xusein mudan n ay barbar socdaan arrintaasi dadaalo badan oo ay sameynayaan xildhibaano mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada heer kuwaas oo dowladda itoobiya kala soo kulmay cadaadisku ugu ballaarnaa oo ku aadan joogitaanka ciidanka meelaha kale ka duwan ka yimid waxaase sidoo kale ay dalbadeen in ciidamada dowlada federaalka itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka soomaaliya ay si deg dega usoo fargeliyeen arrintaasi waxaana sidoo kale soo iqbaxaya oinay ku gacan sayreen dhammaan ergada iyosi maduc inay tagaan iyo goori iyo sidoo kale xitaa inay u hogaansamaan amarrada gudoomiyaha gulaha wakiilada oo addi sababa kulamo kaga qeybgalaya ayey dad badan u arkaan inuu dib u laaban karo kana shaqeynayo sidii uu dib ugu laaban lahaa kursigiisa muuqaalka sheer garey qeybta hoose aragtidaada noogu reeb oona ku mahasan tahay daawashada warbixintana nabada